safar in mudaaqaad uu ku tagay deegaano badan oo gobolka mudug ka tirsan ayuu xal u hayday madaxweyne galmudug axmed cabdi kaari qorqor magaalada xeebaadka hobyo ee gobolka mudug ee galmudug safarkan uu ku tagay magaalada hobyo ee gobolka mudug madaxweyne galmudug axmed cabdi kaari qorqor ayaa ahaa sidii loo anbaqaad lahaa dhisitaanka dekedda hobyo maamulka galmudug waa in muddo ah aan laga shaqeyn isla markaasna hadda qorsheheeda halkaas u tagay sidii loo anbaqaad lahaa dhisidda dekedda magaalada hobyo ee gobolka mudug ee maamulka galmudug madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor markii uu tagay magaalada hobyo ee gobolka mudug waxa uu dhammaan isugu wacay dadka ka soo jeeda deegaanadan ee ka mid ah dowladda federaalka iyo kuwa matala hay-adaha caalamiga ee ku sugan adduunka si loo dhiso dekedan isla markaasna dadka reer galmudug ay isku tashi xoogan u sameeyaan madaxweynaha waxa uu kulan la qaatay dhammaan waxgaradka deegaankan saraakiisha ciidamada kala duwan ee ku soo magaalada hobyo waxaan dhammaan amar buuxda uu ku baxshay in la dhiso dekedan islamarkaasna laga qayb qaato sugudda amniga deegaanada hoostaga magaalada hobyo ee gobolka mudug madaxweyne galmudug axmed cabdi kaari qorqor ayaa amar xoogan sidoo kale dul dhigay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankan kuwaasoo ka mid ah dowladda federaalka maamulka galmudug iyo kuwa ka shaqeeya hay-adaha ee ku sugan dunida waxaana uu amarkan u yimid kadib markii madaxweynaha uu u arkay in dadaal xoogan lagu bixiyay dhisitaanka dekedda magaalada hobyo ee gobolka mudug siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankan ee ka mid ah dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo kuwa ka shaqeeya hay-adaha caalamiga ayuu madaxweynuhu ka dalbaday in kulan degdeg ah oo laga hadlayo dhisitaanka dekedda hobyo ee la qaan doono islamarkaasna ay soo gaaraan magaalada hobyo ee gobolka mudug madaxweyne galmudug axmed cabdi kaari qorqor oo isagu in muddo ah ku sugan qaybo ka mid ah gobolka mudug oo haddana ku sugan magaalada hobyo ee gobolka mudug ayaa qorshaha u weyn halkaas u tagay tahay sidii loo dhisi lahaa dekedda hobyo islamarkaasna halkaasi looga anbaqaadi lahaa dhinaca kale madaxweyne galmudug axmed cabdi kaari qorqor ayaa dhammaan hay-adaha amniga ee galmudug amray in gobolka mudug uu noqdo meel ka caagan dagaalamayaasha al-shabaab islamarkaasna gacantooda laga saaro taliska militariga soomaaliya ee ku sugan galmudug iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ayuu ku amray in meeshan ay noqoto meel al-shabaab cabsidooda ka caagan islamarkaas ay noqoto meel nabada oo dadka ku nool deganda ay si nabadoo noolaadaan sidoo kale haddii waabur cadbadeed iyo wax noocaasa lagu sheegi jiray ogolaan mayno taaka ka mida galmudug nooma kala yara argagixiso iyo burcadbadeed iyo wax la midka waa dabar goodaynaa hobyana waxay noo sii tahay istraatiiji waxay noo sii tahay himimad gaare noo leedahay waa laysugu yimid wixii fidno u joogi jirayow ka tashay oo ka taga waa socdaalkii nabadeed ugu horreeyay madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor uu ku tagay qaybo ka mid a gobolka mudug oo in muddaha ku sugnaa islamarkaasna hadda filayo inuu dib uga soo laabto magaalada xarunta ah galmudug ee dhusamareeb xasan axmed maxamed kalisan tv cadaado